بد iyo bari wax Soomaali ay ka goodo oo ka maaranto oo qof la siin karo ma hadii qofka Muuse waxa aad sameeynaash hore wixii aad ugu soo sameyn kartaa Soomaaliland waa ku soo sameys waxa taa cadceed cashir joonahay Muuse waxa uu sameynayo anagu hadaanu nahay gobolada Waqooyi oo anigu aan afkooda ku hadlaayo raali kama nihin jawaab cad iyo bayaanna waan ka soo saareynaa sida gudoomiyaha ku xigeenadooda labada aqalka sare iyo golaha shacabka waxaan idinku salaamayaa mar labaad maqaamka iyo nasabka aad ku fadhidaan xoogaa way soo wadeegaysaan waxa la yiri goobsan waxay sheegaysaa horta waa wax la yiri aan hadlo looma hadlo aniga maanta cabdi xaashiba waxaan odhan lahaa waa yiri waxaan leeyahay maanta maalintii maaha qabiilka waa maalintii qarannimada waa maalinta dastuurkii aan ku dhaaranay aan ka dhabaynaynay bad iyo berri wax Soomaali ay ka go'do oo ay ka maaranto oo qof la siin karo ma hadii qof kastaa waxa uu rabo uu sameyn karana Soomaali ba mar hore hadiidiisu siin lahayd Soomaali wax hadiid la siiyo ma waxaan rabaa halkan Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Muuse waxa aad sameynaash hore wixii aad ugu soo sameyn kartaa Soomaaliland waa ku soo sameys waxa taa cadceed cashir joogta waxaan rabaa maanta inaan halkuu sheego Muuse Muuse Soomaaliland saab wuxuu wadaay uma soconayso ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibtaa Muuse dadkii lahaa Soomaaliland waa joogaan Soomaali baynu nahay wixii la isu geystay waa waxaan u joogno inaan ka xaaltanno aanu u midowno Soomaalilandna waxaad ka dhaqaaqaad kaga sameyn karto oo gudaheeda wixii aad Muuse ka dhex sameyn karaay waa ka sameeyay Muuse Biixi aniga ehel waanu nahay Ilaahay baa ii dooray maanaan dooranay Muuse inaan noqono ehel golaha shacabkaana Muuse ku matala qofka ugu horeeya ee certificate ka qaatay wuxuu u sameeynaa aniga ayaa ahayd waanan runtii inaanan kana qoomameynin nafteedana ku kalsoonahay kursigaan ku fadhiyaa ku kalsoonahay Muuse waxa uu sameynayo anagu hadaanu nahay gobolada Waqooyi oo anigu aan afkooda ku hadlaayo raali kama nihin jawaab cad iyo bayaanna waan ka soo saareynaa waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud intii ay soo dhacday warqadihii iska soo dabacaray heshiisadii dhacayay ee feegta ahaa heshiisa xamu ahayne Soomaali waa midune aada ugu mahadsan yahay sidoo kalena waxaan rabaa qaraarada ay soo saareen xukuumaddu ee aad moodo in weli door xul ku jiro waxaan idin leeyahay qaraaradiina si serious oo cadaana inaad u soo saartaan waxaan rabaa halka labada golaha rabaa inaan dardaaran idinkaga tago inaan stage soo wada hadalno uu qof kasta hadla muhiim ma laakiin waxaynu rabnaa inaynu waxaynu ka hadlayna macnihiisu ay dadku ay dheehan karaan haddii tan aad naguna wax ka soo saari weyna miinis waxa weeye shimbirayaha wada heesa aanu heesna eh saasay noqonaysaa aniga gabayga iyo maansooyinka waxay iga horeeyay kooshin yaa baan qorane mana gabiyo mana heeso aada u mahadsantiin aad baan mahadsantiin gudoomiye.